قبلت نكاحها نكاحها وتزويجها تزويجها قويس ديس وقرن ديس وهل كوديغا سند كان ايغور ودريت كاي قبطو حرونته هورمارينتا قويسكا ايغور يسمو اسلاماركانا اي تابغلينيسو هياد هورمود سلام فونديشن وميد كميده دعدوينكا دخلغلكا اي لوغو خاسوسن دونو هورمارينتا قويسكا وخا هلكن كاسوونايا هو اساسكا قويسسكا كوبان دالينيرو باهيا غاركا قبا وانا مهركودا وخا مدشان لو فديو qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimaauddin baahda waxbarashada xisaabta siyaasada masuuliyiinka socotay dawladda ayaa ka soo qayb galay munaasabad guur wadareed lagu sameeyay ilaa 10 dhalinyaro oo baahiyaha gaarka qaba kana kooban wiilal iyo gabdho hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa door weyn ka qaadatay dhisidda qoysaskan iyada oo ku qarash gareysay ilaa $25,000 oo dollarka Mareykanka waxa soo abaabushay xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo oo sanadkii 2 qabatay barnaamijkan guur wadareedka lagu sameeyay dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashir Ahmed Salad gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Usmaan Muhiuddin Taliil Shaatah gudoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed Daahir Xasan iyo gudoomiyaha xisbiga dalka Cabdiraxmaan Macallin Ahmed oo ka hadlay munaasabada meherka ayaa muujiyay sida ay ugu faraxsan yihiin in ay goob joog ka ahadaan munaasabadan sida wadajirka ah loogu dhisayo ilaa 5 qoys oo ay ku midoobayaan dhalinyaro baahiyaha gaarka qaba iyaga oo ku amaanay hay'adda Hormuud Salaam Foundation doorka ay ka qaadatay dhisidda qoysaskan marka guurka xalaasha ah in lagu dhirado oo la isku kaalmayo la fududeeyo ayaa la is amray gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba oo si ahaantoodaba kaalmo u astaahila waxyaabaha qiimaha u leh dhisidda bulshada haddii ahaalad aqoontooda haddii ahaalad sida tamaatalka u fadhina oo ah qoyska la dhisayo haddii ahaalad taakuleen la taakuleenayo dadka tabaleysan waxaan aaminsanahay Hormuud Foundation wax badan inay ka qabato arrimahaas waxaan aad iyo aad aan kalsooni ugu qabaa xarurta ay waalidiinta iyo qoysaska maanta meesha lagu yeegalay dhisi doonaan inay noqon doonaan kuwa ka tayo badan dadka caadiga ah hose aan maqleed markii labaad soo abaabushay guur wadareed caynkaana dadka baahiyaha qaba magacaaba hadda Guryasamo ah waxay dhisayaan iyo reerahana insha Allah Guryasamo baa la ka dhigay Bini Ilaal Kariim gudoomiye ku xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation ee gacanta weyn ka geysatay bixinta qarashaadka guur wadareedka Cabdiraxmaan Ibrahim Cilmi oo ka hadlay munaasabada meherka ayaa ka hadlay kaalinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadato horumarinta bulshada iyo wax ka qabashada baahiyaha bulshada Hormuud Salaam Foundation maanta maladin baraayo waxay naqatay waxyaabaha mar walba ururada mar walba ku soo naqada bulshada Hormuud Salaam Foundation mar walba waxay ku dhex jirtaa bulshada Hormuud Salaam Foundation mar walba waxay ka fikirtaa halkee daran mar walba waxay go'aansataa in bulshada ay ku celiso waxyaabaha muhiimka ay u baahan yihiin taas markii laga tago runtii dadka qaba baahida gaarka ah Hormuud Salaam Foundation xilba iska saartay iskuulka Al-Nur ataqaanin boqolkiiba boqol wax ku baxayo waxaa qaatay Hormuud Salaam Foundation Sheikh Abdul Hayy Haji Aden oo ka mid ah mas'uuliyiinta xarunta horumarinta qoyska oo isna ka hadlay munaasabada meherka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhisidda qoyska isagoo hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaga mahadceliyay kaalinta ay ka qaadatay taabagalinta guur wadareedkan marka sanadkii 2 inaan hawshaani qabanno oo aan ku isku yaarno oo naga qayb gashaan sanadkii hore dhalinyarada hawshaasi yaani qaybta ka ahayd ee la kaalinayay waxaan ugu ducaynay ilaahayna uu naga aqbalay in qoysas barakeysan ay noqdaan qoysaska Soomaalida hore u sii jireyna ay qayb ka yihiin ubad Soomaaliyeed oo aan rajaynayna inay waalidkoodna anfici doonaan wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Sheikh Umar Cali Roble iyo wasiirada haweenka iyo horumarinta qoyska Xaniifo Maxamed Ibrahim Xabsade oo gabagabadii munaasabada meherka ka hadlay ayaa bogaadiyay guur wadareedkan iyo xarunta Guryasamo iyo hay'adda shirkadda Hormuud Salaam Foundation dhammaan intii ka shaqeysay aad ayaad u mahadsantiin Ilaahay fiidka
أبال مريو أو عجل إحمد الله ينكسيو إن الشرف يقول أي إيتا هاينا المانتا ملشان باركيسان عن قصوك ناد عن قوب جوغة كأهادو إن دمان دكي سوقة من قابيينة إلهي عجل إحمد الله كسيو قوسيس كان سوماليد ودسمينة كنتي توحانو كجينينا إني نقضان قوسيس كي باركوبة الحمد لله رب العالمين والاله النوعانا أسوأ حبنه ستران كإله دنع ولب إله ودمايسر يو أرقي يو أدمه يو إله ودمايسر يرى هذا ولال كيكالي أو ناقص أو مانتا قلبك ناقص كما أهاني أرقي سيو يان قرب قلا يرى هذا والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه والله أنت تسيق أفش غير يسو إله أدقنا أمورها قد أنت ولنا إنا أدوه أهرنت هذه إله وإساقه وحك خير بدن مياجر ولالك مركات قرب إساقته إله سبحانه وتعالى أدقك قرب تاجن يا سبحانه وتعالى مركا من نفس كربة من كرب الدنيا يا ولالك سقفك كربة الدنيا ككرق عذنا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة وسنة كل بعد أو هيئة هرمود سلام فونديشن أي تابق لنا سوق جلودريت كارد لين يرد بهي أجر كقبة ويسوق جسنتي حرنت هرمرين تقويس كيجوري سمو زكريا أحمد موسى تيفيك شبله مقدشو بريمير وولت و ابلكيشن عصوب او كوكاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديقو جوغا غوبتادا داد كان اكاونكا كولا هين بانكيك بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا ايا جانع سيادا كلا دوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وح براشادا عافيماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعقا اياد او ديري كرتا قوفكالة لغوغوناسو ديري كرا سيفودود account kaaga iyo master card kaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba ka hel appka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier